awaarijtaan maanta dalka laga kiciyo dadka deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagan laga kici lahayn meelahay ku harsan yihiin waa meelaha wali dadka u kici waay meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha wali dadkeeda u kici waay laakiin meeshii dadkiisu istaagay hal khawaarij oo jooga ma laha mana joogi karaan rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan waxaan rabaa dadka reer aadan yabaal fariintaas inay qaadaan cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeela aniga muxuu ahaay waa laydilaahe maanakaa la warrami karo waa lala warrami karaa waa la buri waa la eryi karaa rakhiis waaye waa fulayaal maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo diinna waa la sheegayba kuma joogaan culimadii aa sheegtay waxay ku joogaan waa fulay ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliye kaas waa nin cabsi ku nool dadka inuu cabsi geliyo yiraa waryaa kac waryaa haddii la yidhaahda inta ku cararaay waayo nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo deegaan ma laha xow inuu idin kor joogaa oo u soo dhuukaalaysaa waxaan rabaa dadka reer aadan yabaal ha toosaano ehelka kala fariinta ha gaarsiiyaano deegaanka meel kastoo xasan sheekh istaagi ma karo cali guudlaawana istaagi ma karo askarta socota ee deegaankan ku dhimanaysa ku dhaawacmaysa deegaankan uma dhalan dhammaantood soomaali waaye soomaalinimaa inta keentay dowladdaa inta keentay in loo hiili waayo la garab istaagi waayo daw maaha maalin kastay dhimanayaan maalin kastay dhaawacmayaan hooyay dhashay ka dhimanayaan aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa maxaan ku idhahdaaye waa deegaankan deegaankiisii ma aha dadkan ku heb ma aha hadduu doono naftiis wuxuu u keenay soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado waa midkaan ku midaysannahan wada leenahay oo koox gaara iyo hayb gaara oo le aanay jirin wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo wiil deegaankaa oo ordaayo xabada ridaayo ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo u jeedi waayahay waa nasiib darro waayo waxaan rabnaa dadkaa loo sheego shabaab meelaha uu joogo dowladda uma joogo hadday tahay hirshabeelle iyo hadday tahay dowladda federaalkaba uma joogo ha loo sheego cajaskiina adigu aad caajisteen ku joogaa intii dadaashay ee waxaysay waa kuwa maalin dhaweed waa aragteen daarinimo wixii ka dhacay ciidamo dowladeed ma joogin daarinimo markii soo weeraraayeen wiilashii deegaankaa joogay wax kasta hadday subiyeenna waa dibay u celiyeen waa ku guuraysan waayeen inay soo galaan ay qabsadaan dadku markay go'aan gaaraan inay sharafta iyo karaamada iyo heybadda iyo diinka iyo dadnimada ay leeyihiin inay difaacdaan lagama adkaa karo